iyadoo dalkani Soomaaliland ay soo mareen abaaro baahsan kuwaasi oo saameyn xooggan ku yeeshay dad iyo duuyaba ayaa waxay sababtay in haatan dadka reer guuraaga ee ku nool gobolada bari ay xooluhu ka baxeen ay haatan u jeestaan dhinaca dalagga beeraha iyo sida ay uga soo bixi lahaayeen wax soo saar ay quutaan islamarkaana ay ku maareeyaan noloshooda haddaba telefishinka caalamiga star t v ayaa maanta booqday beeraha kala duwan ee ku yaala degmada oog gaar ahaana deegaanka hale bixisay waxaana halkaasi indhahaygu qabanayeen dadkii reer guuraaga ee xooluhu ka baxeen oo iyagu ku foogaan sida ay dalag ula soo bixi lahaayeen waxaana dadkani nooga warrameen islamarkaana noo sheegeen inay haystaan caqabado badan oo ugu horeyso taageero la-aan dhinaca wasaaradda beeraha iyo weliba tababaro la-aan dhanka beeraha maadaama aanay aqoon u lahayn dalagga beeraha ana waxaan ka imid tuulada buwen degaankeeda marka hore intaanad beerta falin maxaa xoolo dhaqatan ahaa xoolihi markaa may kaa dhammaadeen mise waxba hadhay waxay mahadhan waa iga dhammaadeen nag maxaa kuu kalifay markaa inaad beertan qodato ama aad faagato waxay u kalifayd iyadoo gaajada jirto qofkii nool yahay aanan wax kale ahayn ayay u kalifta inaan beerta faagto ay bar soo soconayaan oo beerta usoo soconayaan iyo ceelka usoo soconayaan ama waa saacad ama waa afartan bir anigu ma kala aqaani waa muddo dheer uun marka waxaa noogu daran cayayaan isna saa noo laqayo waxlaaliyo wuxuu soo baxa habeenkii gam ka siinaya waxaa noogu daran aqoon la-aan waanan aqoon lahayn beereed waan meeshaan wax ku shubnayaanu dee khibrad la-aani ka jirto oo waxa weeye inay wax ka soo baxaan iyo aan habeen walba saa weegeen oo dee xaggana gaajadii naga eryanayso waa halkaan aqoon la-aanta noogu daran wallahi rajadeedu maxume rajaad weyn baanu ka qabnaa in lan caawiyo waxa weeye xukuumadda dee baaq baanu diranaa qaylaan u diranaa waxaan leenahay madaxweynaha waxaan leenahay waxaan laleeyahy waxbaa xusba qaran aanu ma kala aqaano marka waxaan leeyahy na soo caawiya dadka dadka ka mas-uul na soo caawiya dadkii xoolahu ka baxeen baan nahaa inaa xoolo dhaqatada markii hore ahaa marka xoolin laga baxeenna dee beeraanu deestin samaysta mana naqaano dee beeraha si loo samaysto qalabna uma haysano waxa weeye madaxweynaha un baan ka maqli jiray dee tacabka beeraha un ha lagu dhaqaaqo marka waa nagaa ku dhaqaaqnay waxaanu doonna deena la caawiyo wax nala qabta anagu waxnahay dadkii reer miyiga ahaa ee abaarihii dabada dheeraaday ay naafeeyeen isla markaasoo wixii aanu hayna ay naga faramanoojiyeen abaarahaas markii aanu caynkaa aragnay inuu dalkeennu uu dee laba beerood lahaa beer midhaa iyo beer xoolaad tii xoolaa way tagta marka waxaanu niyadayadii aanu ka keennay oo aanu ka shuuraysanay inaanu dhulka u dhaqaaqno oo wax kala soo baxno waa annagaasoo waa annagaa faagnay oo waa annagaa qodayna oo haddeer waxaanu wadnay muddo ilaa shan bilooda baanu haddeer wadnay intii xooluhu dhammaadeen waxaan ka codsan lahaa guddida abaaraha heer qaran ee ka soo kabashada abaaraha inay nala soo gaadho agabkii beeraha wixii dhaqaalihii aanu ku sugi lahayn ilaa haddeer waa dhir dee dhul cusub baanu gallay agabkii aanu ku sugi lahayn dhaqaalihii maalgelintii tababaradii waxaasoo dhan aya marka annagu ma garanayno si beeraha loo beerto waanu iskaga dhaqaaqnay uun siminaaradii maaragtay sida wax noola faahansiin lahaa hadda yaanyadu way naga qalashay wixii kale hadda soo baxay yaanyadii baarkay ka caddaato nagu ah dhaqaalihii baa caqabad nagu ah cayayaankii oo wixii aanu soo saarno baabiinaya baa caqabad nagu ah waxaanu markaa ka codsanaynaa wasaaradda beeraha iyo xukuumaddaba iyo guddida soo kabashada abaaraha inay noo tixgeliyaan shan iyo labaatan beerood oo shan iyo labaatanka beeroodba ay hadda siir ku jiro naloo maalgeliyo degmada og iyo intay xukunto badweyn iyo daraydheer halibixisay cagaciid iyo oog gudahood dadkaasi waa dad u faytay inay tabcadaan oo wax la soo baxaan laakiin dhibaatooyin badan ay haystaan waxaanu ku arkaynay dad dhulka qodaya oo say qodayaanaan garanay wax ku ridaya say wax ku ridayaanaan garanay biyo aan haysan qalab aan haysan laakiin himiladoodu tahay haddii xoolo idinka baxeen wax la soo baxa marka waxaanu direynaa fariin jamhuuriyadda somaliland iyo guddida abaaraha iyo gobolka iyo wasaaradda beerahaba dadkaa in loo yimaado la eego la caawiyo oo tacabkay ku jiraan himilana loogu sameeyo waxqabadna loogu sameeyo salabaan cilmi saciid salabaan kiiko fogaanaraga xorta star t v caynaba